fariinta maanta halkana ka diraya waxa weeye dhammaan dhallinyaradii shaqo qaran gabdhiyo wiilalba halkay doonaan ha joogaane waxaan ugu bushaareynayaa in imtixaanka shahaadiga ah ee bilaabmaya bisha maalinta sabtida ah in dhammaantood loo doortay inay noqdaan ilaaliyayaashii imtixaankaas. Waa ixtiraam weyn oo dowladdu siisay dhallinyarada iyo kalsooni. Waxaan farayaa dhammaantood inay ka qayb galaan si xilkasnimo leh waajibka la saaray ay u gutaan. Dhallinyarada gobolka Shamarood Jeex waxay iska xaadirin doonaan oo la xidhiiri doonaan xafiiska imtixaanaadka qaranka. Dhammaan dhallinyarada ku sugan gobollada gabdhiyo wiilalba iyaguna waxay iska xaadirinayaan xarumaha wasaaradda waxbarashada ee gobollada ay joogaan. Waxaan farayaa in mas-uuliyadda la saaray ee qaran ay siday tahay uga soo baxaan, inay si fiican u ilaaliyaan, inay waayeel ka noqdaan. Taasaan farayaa dhammaantood, taasaan ugu bushaareynayaa. Waxaa kaloo aan dhallinyarada doonayaa shaqo qaran inaan la socodsiiyo hawsha imtixaanku marka ay ka dhammaatay kadib, in ay kala xidhiiraan xafiisyada gobollada ay joogaan shahaadooyinkoodii iyo aqoonsiyadoodii ID-goodii oon halka kusoo hagaajin doono, halkaas inay dhammaantood halkaas ka doontaan. Waxaa kaloo halkaa ka ogaan doonaan oo loogu dhejin doonaa liiska wasaaradaha iyo meelahay ka howlgeli doonaan, hay-adaha dowladda ay ka howlgeli doonaan ayaa halkaa loogu dhejin doonaa sidaa hawla socdaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa guul iyo barwaaqo, iyo inagoo nabad ah iyo waddan barwaaqo ah. Ilaahay idinkii Ilaahay naga aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhallinyarada shaqada qaranka soo dhob tababarkii shaqada qaranka soo dhameysatay xafiiska imtixaanaadku waxa uu si hambalyo iyo farxad leh ugu qaabili doonaa goobaha imtixaanada. Haddii eba xukuumaha Maroodi Jeex waxay imanayaan sida uu sheegay Maxamed, xafiiska imtixaanaadka xarunta imtixaanaadka imanayaan. Ardayd gobollada joogta gobolladeedu ay tegayaan, madaxda waxbarashada gobolladu way la socdaan. Meel kasta oo imtixaan lagu qaadiyo, imtixaan shahaadiga, iyagaa loo egmaday sanadkan. Anaguna waa hambalyeynaynaa dhallinyarada yar aqoonyahana oo wadaniyad iyo haddii lagu run yahay macluumaad badan soo qaatay oo fahmaya waxa horumarku ku jiro iyo waxa dib u dhac ku jiro kala fahmaya oo ujeeddada imtixaankan waxa looga gol leeyahay fahmaya. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin, waanu kusoo hambalyeynaynaa hawshan nagala qayb galaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.